وفتقو هقامين يي قدوميا حسب محافظ كاي كلمية اهنا مشارحة مدحويني حسب قاسي موسى بيحي عبدي ومانتا سوغر اي مقالة دا عير قابو اي حرونتا قوبل كاسناغ اي سيب اللارن لوغو سوردو وي اي مقالة دا سي وحنا وفتقان مشارحة هقامين يو اي كامي دا هايين وسيرها دا وسارة دا بيها مدحتو يدا ورفافينتا يو حمنا كلاو كاتر سان حسب ايو حكومة دا دوليت كبارية مقالة دا سي كسوردو وي اي قار كامي دا وسيرها دا حكومة دا سومالي لان مسؤولين تا حسب كلمية قوبل كاسناغ مسؤولينتا maamulka gobolka iyo taageerayaal tira badan kuwaas oo watay astaanta xisbiga kulmiye ka dib markii wafdiga musharaxa madaxweyne xisbiga kulmiye goobta soo dhaweynta soo gaareen waxa loo soo galbiyay dhanka magaalada Ceyri Gaabo iyadoo sharciyada magaaladaasina lagu soo wareejiyay kadibna la geeyay xarunta xisbiga muhaafidka ee kulmiye ku leeyahay magaalada Ceyri Gaabo ugu horeyna waxa halkaasii taageerayaasha xisbigaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Sanaag iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi فلي يقار كم إذا مدح دغميت كقبل كاسي ومالي بلادن سعودان دير باي سوق قلين قبل كسناك إلا دور عشاي كوچيرين إن عمباري كي سوم مرين تقموين بدن باك سوق قيب قلين حرفيقين كي وحيدين تقموين آن مدح بكوبت ناين ومر كي وقوه الرئيسي إيه مدحي تكتو إيه أصحابي تكتو إيه وحيدتو ودد كيد الله هذا الشو ودرين كيد وقاتو bay soo mareen aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa aad bay maanta farxad inoogu tahay inuu halkan inoogu yimaado gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa madaxweyne adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysana guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhawaada gaar ahaana magaalada soo dhawow adiga iyo wafdigaaguba waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Ceyri Gaabo oo dadkaagii aad arkayso maanta siday kuu sheegayaan adiga iyo wafdigaaga haddaad tihiin xisbi iyo haddaad tihiin xukuumadba waa idinku soo dhaweynaynaa. Walaal, kaarkaasi waa kaarka kuu saamixi kara markaad codka bixiso in airborne-ku uu shaqeeyo airborne caalami ah halka laga sameeyo oo magaalada Ceyri Gaabo iyo gobolka Sanaag uu gobollada kale kula tartamo. waxaanu aad uga mahadcelinaynaa annagoo dhaqanka waxqabadka kulmiye ee ballaadhan ee waddadii loo bixiyey maxaa haytoy saraar isku xidhayo Ceyri Gaabo kuwa abaalgudaynaa xusbigii kulmiye ee jidka ilaa waxaanu ku jira xero oodane ee laamigan noo sameeyey waa ka abaalgudaynaa xusbigana codkii waa siinaynaa xusbigaad baan idinka mahadcelinaynaa muuqaalka quruxda badan ee maanta muujiseen dhul degan oo nabadgelya ka jirto oo Soomaaliland u hoggaansan oo dadku isku mid yihiin oo runtii ay ka muuqato Soomaaliland maanta inay dhaqaaqday ayaanu ku soo aragnay xisbiga kulmiye la yiraahdo qaranka Soomaaliland mid uga wanaagsan miyuu jiraa Sanaag iyo Ceyri Gaabo way aradnayd waxqabadkay ka aradnayd madina way ahayd waxa madigii ka saaray oo wadadaa dhaqaajiyey oo dalkeen ugu daraynaa waa madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa kulmiye sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta kalluumaysiga madaxtooyada iyo wasiiru dowlayaasha ganacsiga iyo duulista hawada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Ceyri Gaabo soo badisayna mucaahid muuse bihi cabdi hadaynu dhisayno soonaynu kaarka wada qaadana maaha masaki baa muuse ku jira sawdi lahuwa maaha sawdi kan yaftiisa nafta u horay maaha sawdi soomaaliland oo dhaba isku raxsatay maaha awoodiini waa muujiseen meesha codkiinu ku dhacaya waa noo muuqataa waxaan leeyahay halkaa ka sii wada aad bay farxad ii tahay gaar ahaan aniga inaynu u dooranno gudoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteenna ku soo simay inaynu ku dooranno waxaynu rabnaa afrikaanku nin walba nin raadkiinu baabiyu jecel yahaye hawshii madaxweynuhu ina kaga tegay sidii halkii uga sii wadi lahaa aad u soo dhaweysay dadweynuhu u soo dhaweeyey ee aan loo kala hadhin gobolka Sanaag aan u kala hadhin meelo fara badan oo u hadhay oo gobolka Sanaag u hadhay aanay ugu kala hadhi doonin ayaa kaadhka aad u wada qaadan doontaan xisbiyadu col ma aha cadownaysu ma aha si caafimaad qabtay inuu tartamaynaa cidda badisana waa la bogaadinayaa waa lagu hambalyeynayaa waana loo tanaasulayaa xilkana waa loo tirinayaa gobol weliba tirakoobkiisa kaarka qaatay ayaa finaliska la soo saaraya Sanaag waa dhab
مركز جغرافي أنا أقول ذلك الشمال لو بقول كي مسدين هي صدن دبيع شن قبل قبلين وح هالكاسي كان لي قدومية حسب جم محافظ كي كل مية أهنا مشرح أحمد حوينه حسب جاسي موسى بيحي عبدي وحنا وشعب كجبل كسنة جوجو باقينا يقاتن كار كودا عود بحنتا إيران تيان سنة سوق اللي بودها وما هذا غينا دارهان مجانا دهير قارو مانتا وعذرها يبوشين يأيس صباح يتعلم أرجاب وحيارها يقبهات هاي الكوبر السنة وحوي يحط الله مرت حيوة أو الخيرات بدك ولا هاي يوم الدنيا كاسكوب من حيوة يلا بأرجاب شوكته وحكروا بنات الكوبر ده وبيها وايو ده بدن بقى واحد هيك قدام بري ولا جية وايو محله كينية ده كبر هو بلي هو بلاريه عبد الرحمن أحمد إلى سريستار تي في مقالة عرقابه.